loogu soo dhaweeyay magaalada Togwa Jaale intii aanu bara saabka cusub ee gobolka Gabeley soo gaarin magaalada Togwa Jaale ayaa waxa lagu hor yimiday banka weyn ee magaaladaasi halkaasii oo lagu soo dhaweeyay fardo iyo gaadiid tiro badan waxaana bara saabka loo soo galbiyay magaalada Togwa Jaale oo ay maamulka degmada Togwa Jaale ay xadhiga ka wada jareen mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyay magaaladaasi qaar kalena ay dhagax dhigeen مر لباد كواحد يدي كم حد نقيا مر لباد سيد ونعكسن يا ديران يا ولارتني ماذا له كل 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 قاعد توي ذا له يا نورسو نويسين هذا سابقا حمد سيراني مدحون هنا أو كوسنتون وحقبض أنا ما حد يهرب مر إلى إذا كنا هالكي كسي وطن آدي أذبان يدي كم حد نقيا مشاريع من هالكاس بيل كسي وطن أيه وحقبض كا في آخر ما أشري حسنات بيل كهل دونا abaaraha sida ay u kaba uga adkay baatay waalidii ku mahadnaqay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa een waxa weeyaan waxa tihiin digmadii u horeysay ee sheegtay inay abaaraha u hayaan raashin iyo wax ay u riyay lacag ba san gudoomiyaha gobolka Gabeley aad iyo aad baan ka mahadmaqaynaa aan gudoomiye sida la sheegay waxaad ku soo dhawaataa degmada Togo Jaale oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Gabeley waa degmo runtii waa degmada ganacsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland waa degmadii ganacsiga waxay ku taalaa xuduudka aan la leenahay waxaanu ku soo dhaweynaynaa gudoomiye magaalada Togo Jaale iyo dadkeeda aad iyo aad baan ku mahadsantihiin wax kale oo noo habsano mashaariicda socota ka mid ah ilaacada aanu samaynayna sariimada oo aan lahayn mas-uuliyeeyo nidaam aan lahayn oo gaadhaysay ilaa 350 milyan kala bar baanu bixinay 180 milyan baanu bixinay oo deyntii la lahaaya mudan gudoomiye ku soo dhawow waxqabadka horseedka ka yimid madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan axmed maxamed maxamuud siiraayo annaguna aanu qaybta ka nahay ninka uu na soo magacaabay bara saabka waxa kaloo aad ugu mahadnaqaynaa sidaa uu sheegay gudoomiye ku xigeenkuba cawski iyo dhibaatadii uu ka qayb qaatay isagoo waddanka gobolkaba soo gaadhin uu soo magacaabay xamse maxamed cabdi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabeley iyo dhammaan waftiga uu hogaaminayo ayaanu ku soo dhaweynaynaa degmada Togwa Jaale ayay ku dhacdhacaysaa shalay toole waxaanu banaynay ilaa 8 waddo ayaanu banayno halkana waayo biyogelintii degmada Togwa Jaale ayaa la doonayaa toobale in magaalada loo sameeyo waa lagu waajib markaa inaan anaguna wixii toon baday inay waddo inaan furno ayaa waajib nagu ah waxay kaloo kugu diyaara odayaashii degmada culimada guddida gaarsiisatada intaan halkan ka tago aad iyo aad ayaan gudoomiye ku soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan ku soo dhaweynaa aad baan ugu faraxsannahay adiga oo na sooba gaarin waxqabadka aad beeshaada iyo ummaddaada farxad waxa noo ah bada saabka aanu jecel nahay ee nagu cusub ee aanu intuu soo socday ilaa iminka garabkiisa taaganahay iyo magaalada Togwa Jaale oo sida laga dhawaajiyey Soomaalilandna oo aan qoloqolo lahayn oo waxqabsigeeduna sidaasoo miidhan u yahay waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Alkacase shabakada wararka Gabeley News Network magaalada Togwa Jaale.